bartamihii abriil sanadii 2018 dowladda Soomaaliya waxa ay go'aan ku gaartay in dalka ay ka erido u qaabilsanihii imaaraadka ee dalka ku sugnaa sidoo kalena la jaro xiriirka diblomaasiyadeed ee wadamada Soomaaliya iyo imaaraadka carabta arintan ayaa ka dambeysay markii dowladda Soomaaliya ay ku aadeysay dowladda imaaraadka carabta in dalka gudihiisa ay ka wado arrimo musuqmaasuq iyo kala geyn madaxda dalka waxaana dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed xilligaas ay u arkayeen dowladda imaaraadka mid cadow ku ah dalkeena baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowr mar ka dooday arrinta imaaraadka carabta ugu dambeynna imaaraadka carabta dalka waa laga joojiyey waxaana la baabiyey dhammaan heshiiskii ku qotonnaa xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada waddan haddaba laba sano iyo googo kadib waxaa dib u soo laabanaysa dowladda imaaraadka carabta waxaana muqdisho ku kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo mas-uul matalayay dowladda imaaraadka carabta waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ahaa soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed haddaba soomaaliya maxay uga dhigan tahay soo laabashada dowladda imaaraadka carabta qaar ka mid a shacabka muqdisho ayaanu weydiinay su-aalahaasi marka ugu horeyso aad baan ugu mahadcelinayaa warbaahinta city iyo maxaan ku dhaha wariye cabdishakuur shaasha marka aan u gudbo magacayga waxaa la yidhahdaa maxamed daahir mursal ku nool magaalada caasimadda muqdisho runtii waxaan u arkaa soo laabashada imaaraadka waxaan runtii dalkeena aan u wanaagsanayn sababtoo ah imaaraadku waxay sameeyeen waanu ognahay iyadoo oo maxaan ku dhahdaa xaaladii ay nala soo mareen maxaan ku dhahay aan ognahay marka runtii fikir ahaan haddaan fikirkay ka dhiibto imaaraadka uma aragno dad maxaan ku dhahdaa na saacidaya ee dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba garab istaagi karayo laakiin waxaan u arkaa dad boob iyo maxaan ku yidhaahdaa dhacma geeska afrika ka wada sababtoo ah dekedihii geeska afrika ayay baabi'iyeen sida dekedii ismaaciil cumar geele maxaanka jabuuti dekedii jabuuti ay ka soo carareen imika maxaan ku yidhaha somalilan bay gacanta ku hayaan waxna uma qaban sidaa oo kale dekedo badan bay isku dayeen sida puntland oo kale waxuba may qaban imaaraadka runtii waxaan u arkaa dad muslimiinta cadow ku ah sababtoo ah waxay taageereen falastiin oo waxay taageereen israa'iil oo ay ka soo horjeesadeen falastiin oo aynu ognahay dad walaalahan inay yihiin maxaanku yidhahda dad sunniyiin oo baytul quddus maxaanku yidhahda laga haysto muslimiinta oo dhan baa laga haystaa leyn marka runtii aad baan ugu xumahay imaaraadka in xiriirkooda dib loo soo celiyo inkastoo aniga aan taageersanahay dowladda maxaanku yidhahda soomaaliyeed haddana waa ka soo horjeednaa imaaraadka carabta soo noqoshadooda umana aragno xal waxaanu dowladda soomaaliyeed u gudbinayaa hadday maxaanku yidhahdaa warbixinteeda dhegaystaan inay ka noqdaan imaaraadka aan xiriir lala samayn bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa mukhtaar soo laabashada diblomaasiyadeed ama xiriirka dib u soo laabtay ee soomaaliya iyo imaaraadka carabtu anigu ka shaqsi ahaan waa soo dhoweynayaa waa haddii dowladda imaaraadka ula dhaqmayso dowlad kale ula dhaqmayso dowladda soomaaliya oo ina ka joojinayso faragelinta gudaha waa soo dhoweynaynaa sida dalalka hadda masar iyo turkigiiba xiriirkii waa soo celiyeen oo khilaaf badan ka dhexeeyey hatana inay taas la mid noqoto laba dowladood oo xiriirkooda dib u soo ceshtay ay noqdaan ayaanu rajaynaynaa iyadana waxaan ugu baaqay inaa faragelinta uu ka deyso dowladnimada soomaaliyeed oo inala dhaqanto sida dowlad madax bannaan magacaygu waa ismaaciil maxamed cumar muqdishoan ku noolahay waa soo dhoweynayaa cilaaqaadkii dib loo soo celiyey walaalaheena imaaraadka annagu awalba aadaan u jeclayn inayna soo dhoweeyaan oo ay na taageeraan oo waxyaabaha u baahannahay baahida gaarka ay soomaali qabto inay naga taageeraan laakiin ay naga daayaan faragelinta ay nagu hayaan annaga arrimaheena siyaasadda arrimaheena gudaha inay soo faragishaan annago aadaan ugu soo jeedaa kuma taageersani laakiin wixii caawinaad iyo wixii nagu caawin karaan dowlad ahaan iyo walaalnimo inay nagu taageeraan waa ku taageersanaa waa ku soo dhoweynaynaa laakiin naga joojiyaan faragelinta ay nagu hayaan anaga walaalaheena imaaraadka waa soo dhoweynaynaa waa ku faraxsanahay soo dhowaada sidii shalay idin nahay laakiin naga daaya faragelinta anaga aan nagu haysaan oo markaas aan nagu samaysaan iyo dowladaha maamul goboleedyada aad la safanaysaan oo soo taageeraysaan inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed
ayaan ku baaqayaa. Awalan magacaygu waxa la Maxamed Cabdullaahi Xuseen. Waxaan dhilay inay Imaaraadka noo soo laaban taasa dawladda Soomaaliya ku casalahay. Because waxaa yeele dadkaas waa dad keliya waddankeena inay miirtaan la soo laabanayaan. Waa arqalada xun yihiin inay ku soo laabtaan marna ma taageer leen aanay. Aragtiyada taasa ku diido walaal. Waxyaabaha ku diidaysa maxaa ka mid ah Imaaraadka? Runyo waxaa ka mid ah sida hadda boosaaso camal ay ku hayaan airport-ada iyo dekedaha inay la wareegaan iska jecel yihiin. taasna ku soo horjeedaa muwaadin haddaan ahnay waddankeena aniga bisaan ugu filan. Anigu waa magaca Xasan Axmed Cali oo ku nool degmada Waaberi. Horta haddii si loo fiiriyo marka Imaaraadkaas dib ugu soo laabanayaan, waxaan u maleynayaa waddan inay corruption oo dib loo soo celinayo, because macnaha haddee mar oo dowladda ay buraysay wax xabqaab daraana dib loo soo celiyo. Soomaaliya ayaa dhowr dowladood waxay u jartay xiriirka diblomaasiyadeed, waxaana waddamadaasi ka mid ahaa Kenya, Imaaraadka iyo waddamo kale. Kenya xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ka dhaceeyey waa uu soo laabtay. Imaaraadka Carabtana hadda ayaa loo xarxaaraya. Waxay su'aasha isweydiinta mudani tahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qayre, miyaa la dagaalsanaa dowladihii xiriirka loo jaray, mise is-afgarad ay gaareen dowladda hadda jirta iyo dowladihii xiriirka loo jaray ayaa jira? Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.